madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan qada sharaf ah waxa uu ku casuumay maalinta Sabtida ee soo socota mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland. Gudoomiyaha golahaasi wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashaasi ku wargeliyay kulan maalintii salaasadii ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada in mudanayaasha golahaasi ay u casuuman yihiin isla markaana u casuumad u fidiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Casuumaddan ayaa waxa uu gudoomiyuhu mudanayaasha u sheegay inay qabsoomi doonto maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa. Ma jira war rasmi ah oo madaxtooyada ka soo baxay oo xaqiijinaya qodobada kulanka casuumadda ah uu madaxweynuhu mudanayaasha kala hadli doono. Hase yeeshee, sida mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood oo Bulsho TV la hadlay ay u xaqiijiyeen, waxa uu ku soo beegmayaa kulankan uu madaxweynuhu ku marti qaaday mudanayaasha golaha wakiilada oo isku duuban oo aan lahayn muxaafid iyo mucaarad ba. Hase yeeshee, 28-ka mudanaba lagu marti qaaday in madaxweyne Muuse Biixi isaga oo muddo sanad ah ay xilkii maalintii loo dhaariyay ay ka soo wareegtay ay casuumaddani ku soo beegmayso. Mudanayaashani waxa ay hoosta ka xariiqeen in inta badan madaxweynayaasha Soomaaliland soo maray marka la doorto muddo 2 bilood gudahood ah ay kulan isugu yeedhi jireen mudanayaasha wakiilada. Hase yeeshee, Muuse Biixi ay tiisi soo daahday oo sanad kadib ay ku soo beegantay. Sidoo oo kale, waxa ay ku soo beegmaysaa casuumaddan madaxweyne Muuse Biixi u fidiyey isla markaana la filaya inuu kala hadlo mudanayaashaasi doorashooyinka dib u dhacay ee la filayey inay qabsoomaan horaanta sanadka 2019-ka, gaar ahaana bisha Maarij 2020-keeda, taas oo dhowaan ay sheegeen Komishanka Doorashooyinku in ay dib u dhacday doorashooyinkaasi duruufo jira awgood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu mudanayaashaasi la soo qaado duruufaha ku gadaaman doorashooyinka iyo weliba muddo kordhin la filayo in loo sameeyo golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaa sidoo oo kale kulankan uu ku soo beegmayaa xilli golahaasi ay hor yaalaan xeerar badan oo ku saabsan ama ay u dabran yihiin doorashooyinka Soomaaliland, gaar ahaana doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo la filayo in madaxweynuhuna uu ku dhiirigeliyo ama uu kala hadlo sidii ay u dardargelin lahaayeen ansixinta xeerarkaasi. Arrinta kale ee ugu culus ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la filayo inuu kala hadlo mudanayaasha golaha wakiilada waa arrinta dooda culus ka taagan tahay ee la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo inta badan mudanayaal golahaasi ka tirsani ay iyagu kuba hanjabeen inay qaadacayaan doorashada haddii sidii hore lagu galo, isla markaana xal kama dambays ah lagu gaari waayo in kuraasta kootada ama kuraasta golahaasi loo sameyn waayo ama loo kordhin waayo. Sidoo kale, waxaa la filayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mudanayaasha golaha wakiilada uu la soo qaado kooto loo xiray haweenka Soomaaliland ee iyagu quudaraynaya in ay u tartamaan doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyo weliba beelaha laga tirada badan yahay iyagoona kooto loo xiray. Sidoo kale, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la filayaa in kulankaasi uu kala hadlo mudanayaasha xaaladda guud ee waqtigan dalku marayo iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa in si wada jir ah looga shaqeeyo in dalka ay doorasho ka qabsoonto, maadaama aanay waqtigii hore loogu cayimay aanay qabsoomin in waqtiga ugu suurtagalsan dalka doorasho laga qabto. Saleban Ibrahim Xaashi, Hargeysa.